ما يبحيك الدقمدة سلح لي إنجنير محمد عبد هارية أيها كهر لي حالدة الدقمدة سلح لي دينعي ذا أمريكا يرغبك هكذا أي وقت كان وحانو أغبا قي بلشدة الدقمدة سلح لي إلى فرصة أطهي أي كيقف يستمع حصصارك لين عبارها وقت يرغبك أي دايا حالة قودة الدقمدة سلح لي كنهانتي وحي صامرتي حالة كالدوين وقت أدقى إنتي أنا تشوبني دونفها أدقى صامرتي وحواتك problem abaar baahsan oo la kulantay deegaanka dhamaan taas oo sababtay in biyo la'aan deegaanka noqdo sidoo kale in badki xoolaha ay wax laala waxay cunaan ay waayaan alxamdulillaah rabbil aalamin waqtigan imi ku jirno maxay ahay toy roobki qayb ka mid ah degmada uu helay qaybihi baa waxa maartay dhacday in xoolihii oo dhan isugu yimaadaan dadkiina isku soo guuraan ilaahay wax ka bareyna inuu ilaahay maxay ahayd roobka dhamaan degmada iyo deegaanada Soomaaliland baa dhamaantood u shubo duruufaha ugu adag ee maanta taagan xagga xoolaha waxa weeyaan xoolahi nabaad ku furan ma haystaan ilaa hadda oo waxa ku yar dhul daaqsimeedkii baa ku yar iyadoo deegaamada Soko ay maartay carqalad aad ku weyn ugu tahay in dadka ay dhulka xidheen oo intii roobku helana ay beerihii wada xidhan yihiin qof walba sheeganaya intaas oo kilomitir taasoo sababtay in aanay maxay ahay toy dadka ku soo guuray laftirkoodu aanay heli karin xoolahooda nabaad ku filan maadaama dhulka xidhan yahay xaaladda guud ee roobku waa sidaa xaaladda guud ee degmada abaarihii ka soo jeedeen saaxiib uu sheegay balse dadka waxaan kula talinayaa xagga in ay maxay ahay wax fashaan wax beertaan biyaha qabsadaan maxay ahay wixii ay u taal waayeen u soo gudbiyeen dowladda oo degmada ugu horeyso annaguna aan u gudbino magaraasa dowladda dhexe si baahiyahooda wax looga qabto dhinaca kalena wuxuu ka hadlay xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku tilmaamay maalin qiimo leh oo ahmiyad weyn u fadhida qaranka Soomaaliland balse maadaama ay diin meel la garaayo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda dhexe waxa ku xusan insha Allah ta'ala ay jarankaba in ay adkeeyaan nabadgelyo la adkeeyaan annaguna aan dhinacyaga insha Allah ta'ala la shaqeyn doono u diyaargarow 18-ka May waxa u baahan tahay in maxaagaraasi heer qaran aan degmada uga maartay dabaal degno taana insha Allah ta'ala waan dadaali doonaa waan ka qayb geli doonaa waan ku dadaali doonaa sidii ay si heer sare ah heer caalami uga dhici lahayd bulshada caalamka aan u gaarsiin lahayn in jamhuuriyadda Soomaaliland goonistaageedu muqaddas yahay lama taabtaan yahay.